habeen wanaagsan dhigayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawiyeenana waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaabka dib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelada Hoose maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in shabaabkii ka soo arareen maamulka Galmudug ee soo gaareen deegaanka hoose ee gobolka Shabeelada Hoose marax dhimashada dhaawac sababay oo maanta ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari weena Soomaaliya oo maanta kuna la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka maamulka Shabeelo oo sheegay wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha al-shabaab uu ka bilaabanayo galbeedka maamulkaasi iyo dhulgariir ee dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Iran u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la habeen wanaagsan waa hadisniina soo galeysa taariikhdu waxay ku beegan tahay 29ka bisha koobaad sanad 2023 warkaanna waxa la diyaaray Dhiman Sheekh Hassan waa maasanda Cabdiraxmaan Axmed Gacal marka la habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faafasan dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay dagaalamayaal badan oo ka tirsan al-shabaab kadib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelada Hoose wariyeena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkeena faafaynaya iyadoo tan iyo shalay ciidamada xoogga kuwa sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ee howlgalka ka wadeen dhul ballaaran oo keen oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan ku yaala inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo kuwa kale oo dhamaantood hoos taga degmada Janaale ayay dawladdu sheegtay in howlgaladaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo warbaahinta la hadlay isla markaana ka warbixiyay hawlgalladii ugu dambeeyay ciidamada qaadan ayaa sheegay in hawlgalladaasi oo ahaa kuwa qorsheysan lagu dilay ku dhawaada 136 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kalena lagu dhaawacay 98 xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab waxaana uu wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Al-Cadaala uu tilmaamay in ciidamada ay burburiyeen kayd hub ah oo ay ku lahaayeen meel lagu magacaabo goob weyn sidoo kalena ay gubeen gaadiid ay Al-Shabaab halkaasi ugu diyaarinayeen qaraaxyo ay ku geystaan weeraro sida uu sheegay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Al-Cadaala hawlgal qorshaysan oo ciidanka hay'adda nabadgelyada ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeelaha Hoose hawlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo keen ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan ku yaala inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilometir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose hawlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaas ay si weyn u yaqaanaan khawaarijtuna ay ula baxeen warta Badar goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed hawlgalka oo ah mid socda waxaan ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta ay halkaas ku sugnaa waxaa sidoo kale goobtaas lagu dhaawacay 89 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxay waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halka ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaalay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal iyo sidoo kaleeto qayb ka mid a gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaalay
كدب هذا الكي كسوب بحي الشباب يكو أهدنا دقالها وسير كحجينك أي واحد ودجنين ودرعيد كستو أسكت ديدا إن إلما عامشة الشباب وعانا وشجع إن إتلابة كقاديس الدولة إسلامر كانا دبقل لجو سمين دونا عيد كستو لجو تومو لشقين تا الشباب أو تلمام إن وقت جود أور دمادي وحنجعلنا هلكنا المركلة ودجنو قف كستا معركة خوارجتا إسكت ديا إنه دقيست هذا اللدودة أما أور دجن نقولادو أما سئون محوها مرنها بابنتو داي سامين وغيارته وحنلنا نمان كاسي واجبين دينها واجبين أودها واجبين معمولها واجبين سنة ومجيران سلاس درادد قف كستا الصوماليات أنا قوم هاد علينا وحنو دقينا إن أن هبيرات وحت حقلين اللوم وجيكرين هذا اللدودة يفعل اللدودة يرقن كودة طانا عد كستا أو دولة الصومالية أي كو قايتو إن أي أمو نقلاشو أما ماركت تحقلين أموجيسو هذا اللدودة ماركت عطوغة للا حسابتو مدوانو لنا دبقلي دوانو تان إيا مركي ودالك وكبلو دي دقالك كردنك على الشباب دولة الصومالية إيا صوبان ديجيسي حوكتو كو آدان تيرادة لغو ديلو dagaaladaasi ay ciidamada xoogga dalka ku qaadaan al-shabaab sidoo kale waxa qubrada amniga ay aaminsan yihiin in al-shabaab xilligan uu soo gaaray burbur dhaqaale iyo mid nafeed maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay dagaalamayaasha al-shabaab ay ka soo tageen maamulka Galmudug in ay gaareen deegaanada gobolka Shabeelada Hoose wariyaha deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkii noo faahfaahinaysa iyadoo dagaalada ay ka socdaan maamulka Galmudug dagaaladaasina ay u dhaxeeyaan ciidamada dawladda iyo al-shabaab sidoo kale ciidamada dawladda ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gudoomiyaha deegaanka janaale ee gobolka Shabeelada Hoose Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shabaabka ka soo cararay deegaanada maamulka Galmudug ay soo galeen gobolka Shabeelada Hoose isla markaana ay culays soo saareen deegaanka janaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Shabeelada Hoose waxa kale oo uu sheegay gudoomiyaha in deegaanadaasi al-shabaab duqeymo loogu geystay isla markaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan al-shabaab maanta oo taariikhda ay tahay 29ka bishii 1aad 2023da cadawga umada Soomaaliyeed ee khawaarijta ee joogay eriga janaal ku dhumaalisanayay xalay markay ahayd taariikhda 28ka bishii 1aad waxa loo geystay dhabarjab aad u weyn runtii ayaamahan dhan waxay culays saari jireen eriga janaal iyo awdheegle iyo bariire saari jireen markii laga soo buriyay Galmudug dhulkaas laga soo buriyay waxay soo galeen dhulkan Shabeelada Hoose soo galeen runtii geedihi ay ku dhumanayeen maanta la gubay godkay galayeen maanta lagu dumiyay maanta waxay taagan tahay in meedkoodi iyo dhaawacoodi bir loo qaadlay inta la xaqiijiyay 30 qof 130 ayaa ku dhimatay 98 in ka badan waa dhaawac ayaamahan dhan waxay dhahayeen kuwa hadda meesha lagu gubay waxay dhahayeen janaala weerareena janaala qabsaneena janaala saan yeelena xaq qabsanayaan maanta ayaga dhulka la lugooyay sida ay noo xaqiijiyeen dadka tuulooyinka warta Badar iyo Tabakal waxay ahaan jirtay meel ay gabaad ay ka dhigtaan waxay ahaan jirtay hooyagoodu ay ahaan jirtay maantana waxay taagan tahay inay meedkoodi qaab loo duugay la yeeyay dhaabacoodi eeriida warta Badar iyo eeriida inay ka fogaadaan shacabka maadaama meeshu ay tahay meel cadaw uu ku sugan yahay ay tahay in lagu qaldamin shacabka hadalka gudoomiyaha deegaanka janaale ayaa waxa uu iimaanaya iyadoo al-shabaab laga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari wariyaha Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ino soo diray inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay saddex kale oo laba ka mid ah askar yihiin oo ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari dhaawacyada oo sida la xaqiijiyay qaarkood ayaa u culus yihiin ayaa loo qaaday xarunta caafimaadka magaalada Boosaaso xagga kala duwan oo halkaas laga helay ayaa sheegay in qaraxa oo ka dhacay goob meerada uu ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso balse weli ma jirto cid sheegatay qaraxaasi dhinaca kale xukuumadda Puntland kama hadlin lama amaanku laakiin gudoomiyaha deegaankaasi Kalabeer Cali Yuusuf Cabdiilaye oo goor si horeysay aan khadka telefoonka ku wareystay
ayaa waxa uu iga warbixiyay khasaaraha rasmiga ah halkaasii ka dhacay. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in meheradii qaraxaasi ka dhacay ay dhammaantood busbeeleen maadaama uu qaraxu gubay. Qaraxaan maqlay haddaan soo baxay oo laamiga soo gaarayna qarax labaad baan maqlay magaraf. Haddii buuskii hore qarax u dhacay kadib adigu wixii dhaawaca waa laga jiiday markaa la siidayana qaraxii labaad baan dhacay oo kiisu ugu ka dhacay. Meesha anigu nin baa ku dhintay afar nin oo dhaawacana waa laga qaaday. Buushaskaasu afar buush bay ahaayeen iyaguna waa shuguf beeray haddaa waa wax kixiya waa la waayay. Qaraxii wuxuu kiciyay beerigaas baa misla qaraxay olol bay noqotay wixii baa isu dhiibay. Dhibta ka dhacday waxaa ugu weyn ninka dhintay iyo saddexdaa dhaawaca ah iyo wixii oolaa oo waxba ka harin cid kale wax kuma gaarin ilaahay waa yadsiray haddeerna waa seexinay xaaladdu intaa weeye maya goob lagu qayilaya raggii qayilaya nin baa ku dhintay intii kalena adigu waxna waa dhaawacmeen waxna ilaah waa ka badbaashay. Maya shacab waa wax ciidana miyaa meesha fadhiyay ilaa toddoba nin baa fadhiyay sida layihi oo ciidanka ka mid ahaa waaga adigu toddobadii afar dhaawaca laga qaaday dhalxaasan buuxa oo la qarxiyey ka waleed waxaa lagu jiraa fiirfiir laakiin lama hayo oo dadku wax qarax arki jireeba may ahayn wax loogu horreeyey bay ahayd weligee maarag abla isku buuqado wareer iyo kala gur iyo balaayo iyo wax seexin iyo hawl baan iska galay maya waa magaalada gudaheeda waa laamiga geeskiisa walaa qayb culus baa ku jidhay sheegayeen inuma qaadin boosaasaana loo qaaday ciidamadee macnaha ku shaqaleh oo magaalada jooga ma jiraan daraawiis baa noogu lagooyda xeradeeda jidha wax ciidana oo goobta yimi ma jiraan miya waa la yimi oo niman xalma u socdo bilaysa iyo waxbaa yimi waxbay fiirfiiriyeen deena dhaafe noolisu gaara male maamul maadaama adigu gudoomiyihii degmada aad tahay maxaa maamul boolis iyo ciidamo u diiday haddii rabshado iyo magaalada waxba ka dhici kara? Maya haddaa saldhigii loo dhisayaa oo qorshuu yahay haddii rabi mubishaan hadda nalanaysa in hawshiisa la bilaabo baa qorshuu joogaa laakiin ka hor ma ay lahayn. Mararka qaar deegaanada Puntland waxaa ka dhaca qaraxyada noocaas oo kale ah iyadoo ay ka dhacaan gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana inta badan sheegta qaraxyadaas oo kale kooxaha ku dhumaalaysta buuraleyda gobolkaasi oo ciidamada Puntland inta badan ay ku raad joogaan sida ay u soo afjari lahaayeen deegaanada ay markaasi ku dhuumaalaystaan. Siciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka bilaabanayaan maamulkaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda Hirshabeelle iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la wadaagay golaha wasiirada inuu dhowaan bilaaban doono wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab kaasoo ka bilaaban doono deegaanada dhinaca galbeed ee Hirshabeelle, waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay gacan siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowaan howlgalkaasi bilaabi doono. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga howlgallada lagu ciribtiraya kooxaha cadowga qawaarigta ah ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo qawaarigta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaabmo doono wejiga labaad ee howlgallada qawaarigta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hurmud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Ayadoo in muddo ah uu socday howlgal ka dhana Al-Shabaab kaasoo laga waday deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayna ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano in muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka isagoo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dirdirgelinta howlgallada ka socda dalka. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ergeyga Mareykanka u fadhiya qaramada midoobay Landa Greifel Thomas. Madaxweynaha ayaa Landi kala wada hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya, xaaladda dalka, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyo cunaqabateynta sooran Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha kulanka intuu u socday Mareykanka ugu mahadceliyey sida Mareykanka uu gacan siiyo la dagaalanka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya iyo guulihii ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo gaareen dagaalka socda. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu xusay
caqabada ay ku hayso Soomaaliya cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada ee daadajinta. Waxaana labada mas'uul sidoo kale ay ka wada hadleen in arintan ay tahay mid lagama maarmaan ah. Sidoo kale Laari waxay madaxweynaha Soomaaliya ay ku bogaadisay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u istaageen dagaalka Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay ku bogaadisay deegaanada dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay sida ay Mareykanka u go'an tahay in Soomaaliya uu qarab ku siiyo dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro. Waxayna sheegtay in dowladda Mareykanka ay u taagan tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Mareykanka Soomaaliya waxa uu ka taageeraa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka uu qayb ka qaadanayo dagaalka Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Wali waxaa dhageysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay halka 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Iran. Kooxaha gurmadka degdega u weheliyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa tagay gobolka galbeedka ee Azerbaijan iyagoo u kuura galay dhulgariirkan. Sida xogta lagu helay, dhulgariirkan ayaa waxa uu yahay midkii ugu xoog badnaa ee 10 sano ay la soo dhaafay ka dhaca dalkaasi. Iran ayaa waxa inta badan ka dhaca dhulgariiro xoogan, kuwaasi oo sababa saameyn juquraafi ah oo saameyn u geysta bulshada guud ahaan. Warkii habeenna waa nagaynta.